kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay halkani waa dooya dheer media waa galabnimo axada taariikhduna waa 12-ka bisha 2022 qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena galabnimana waxaa ka mid ah shir xasaasi ah oo u socda madaxweyne farmaajo 3 madaxweyne maamul goboleed iyo james aswaana dowladda federaalka soomaaliya waxa ay iyaduna si adag uga jawaabtay hadalkii ka soo yeedhay imaaraadka carabta ee ku aadanaa inay soomaaliya u aqoonsanayso dowlad ku meel gaadha jubbaland waxa ay soo saartay 5 qodob oo xasaasi ah iyada oo qodobadaasi uu ku jiro mid ay ku sheegayaan in madaxweyne farmaajo uu ka dhex baxa doorashada soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuurra waxa uu ka hor yimid tallaabo ay qaadeen qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda dalka kenya oo qaaday tallaabo cusub oo la xidhiidha kiiska dacwadda badda soomaaliya iyo kenya qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka galabnimo ee jurnaalka dooya dheer media ee daawasho wanaagsan isku soo noqod wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan aan ku bilownay daawadayaal shir xasaasiya ayaa lagu soo warramayaa inuu magaalada muqdisho uga socdo madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo iyo sidoo kale 3 madaxweyne maamul goboleed oo kale ah madaxweyneyaasha maamul goboleedyada koonfur galbeed galmudug iyo hirshabeelle waxaana sidoo kale shirka in uu qeyb ka yahay la sheegay james aswaan oo ah wakiilka qaramada midoobay ee soomaaliya waxaa maanta uu shir uga bilowday madaxtooyada soomaaliya madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xil gaarsiinta maxamed xuseen rooble madaxda maamul goboleedyada galmudug hirshabeelle koonfur galbeed iyo guddoomiyaha gobolka banaadir sida ay sheegayaan xoga rasmiya oo aynu ka helayno magaalada muqdisho sidoo kale xogta aynu helayno ayaa waxaa shirkaasi goobjoog ka ah wakiilka beesha caalamka oo u hogaaminayo ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya james aswaan waxaana looga hadlayaa arrimaha doorashada iyo xaaladda cakiran ee dalka shirkani oo ay ka maqan yihiin madaxda maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland ayaa waxa uu imanayaa xilli ay kacsan tahay xaaladda caasimada dalka ee muqdisho iyada oo maalmihii u dambeeyey ay magaalada ka dhaceen rabshada u dhexeeyey dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka wararka ayaa waxa ayna intaasi ku darayaan inay shirkani uu hor u dhac u yahay kulankii uu hore u iclaamiyey madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday kaasi oo uu isugu yeedhay madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada isla markaasina ku taariikhaysnaa 18-ka ilaa iyo 19-ka bishan waxaa weli dalka ka taagan gaar ahaana caasimada muranka doorashada dalka middaasi oo ay si weyn isugu hayaan madaxda dowladda ee waqtigeedu u dhammaaday iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka oo iyagu sheegay inay sii wadayaan bannaanbaxyo ka dhan a dowladda ayna ku qabanayaan magaalada muqdisho inkasta oo jimcadii lasoo dhaafay barnaambixii ay iclaamiyeen uu u suurtageli waayey kadib markii dagaalla ay dhex mareen ciidamadooda iyo kuwa dowladda dhanka kalena dowladda soomaaliya ayaa si adag waxa ay uga jawaabtay hadalkii ka soo yeedhay imaaraadka carabta ee ku aadanaa inay soomaaliya ay u aqoonsatay in ay tahay dowlad ku meel gaadha wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya mudane cismaan abuukar dube oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa si adag uga hadlay warqad dhawaanta ka soo baxday dowladda isutaga imaaraadka carabta oo looga hadlayay rabshadihii iyo doorashooyinka dalka dube ayaa marka hore waxa uu shaaca ka qaaday dowladda federaalka ay dhambaallo kala duwan oo hambalyayn ah ay ka heshay waddamada caalamka gaar ahaana kuwa carabta waxa uuna tilmaamay inay ay ku bogaadiyeen dowladda sida ay uga hortagtay maleeshiyaad uu sheegay inay muqdisho ay uga dhawaaqeen inay dalka uusan lahayn dowladda warqadahaasi waxa ay naga soo gaadheen waddamo badan oo aynu saaxiibnahay gaar ahaana waddamada carabta oo markii ay maqleen caasimada dhexdeeda oo laga leeyahay dowladii ma jirto aad u walwalay xalay ayay wasaaraddeenna arrimaha dibaddu waxa ay soo saartay warqad faahfaahsan oo ay ku soo dhowaynayaan talooyinka ka yimid saaxiibada caalamka kuna ballaarinaya sida ay wax u dhaceen ayuu sidoo kale sheegay wasiir dube sidoo kale waxa uu tilmaamay in warqadahaasi ay ku dhex jirtay warqad ka timid dalka imaaraadka carabta oo midab kala lahayd isla markaasina soomaaliya u ekaysiinaysa dal madow halkani waxa aan idinkugu yeeray inay shacabka soomaaliyeed aynu u sheegno aadna aad ula wadaagtaan inay warqadahaasi ay ku dhex
dhex jirtay warqad midab kala leh oo mustaqbalka dalkeenna u ekeysiinaysa mid madow ayuu sheegay wasiir Dube. Waxa kale oo uu intaasi ku daray warqadda Imaaraadka Carabta waxa ay u muuqataa in aysan aqoonsanin dowladnimada Soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan, taasi oo abuureysa in hadalkii halkan laga lahaa daraad ee ahaa dowladii ma jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timid ay isla socdeen ama ay isku su'ahaayeen. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday dowladda Imaaraadka in ay rabto in Soomaaliya ay noqoto sida dalalka Yemen iyo Liibiya oo kale. Warqaddani waxaa ka muuqata in Imaaraadka Soomaaliya uu ka rabo inay noqoto Yemen, Liibiya iyo sidoo kale wadamo burburay oo carbeed. Dhinaca kale, wasiir Dube ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Imaaraadka ay ahaayeen laba dal oo leh taariikh fog iyo saaxiibtinimo weyn, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan madaxda Imaaraadka Carabta, gaar ahaana kuwa arrimaha dibadda, ay u xuubsiibteen in ay dhaawacaan iskaashiga iyo xidhiidhka labada dowladood iyo labada shacab. Muddo aad u dheer, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta waxaa ka dhexeeyay xidhiidh walaaltinimo, mid dhaqan iyo sidoo kale mid ganacsi oo weliba aad u qoto dheer. Xiriirka labada dal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu ahaa mid aad u wanaagsan oo walaalo loo yaqaanay in ay yihiin labada dowladood ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, balse madaxda hadda ka jirta Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in ay tahay mid uu wax kale u muuqdo sida uu wasiir Dube sheegay. Si kastaba ahaatee, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa shalayta warqad ay soo saartay ku sheegtay Soomaaliya in ay u aqoonsan tahay dowlad ku meel gaara kadib markii dowladda hadda ka arrimisa dalka waqtigeeda uu dhammaaday sida lagu sheegay warqadda ka timid dowladda Imaaraadka Carabta. Dhanka kalena, maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay soo saareen shan qodob oo xasaasiya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta warta xaafadeed xasaasiya waxa ay ka soo saareen wax ay ku sheegeen ismariwaaga doorashada iyo sidoo kale rabshadihii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho xilli uu dhammaaday muddo xilaadkii dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in si mug leh ay u fahamsan tahay muhiimadda ay leedahay in dalka ay ka qatoonto doorasho wadar ogola oo ku salaysan hufnaan, xor iyo xalaala, isla markaasina ay dadaal badan ka samaysay sidii heshiis rasmiya looga gaari lahaa hannaanka doorashada ee dalka. Xallinta cabashooyinkaasi ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaama uu u tagay magaalada Dhuusamo Reeb ugana qayb qaatay shirkii halkaasi ka dhacay Februari 2-6 Dhuusamo Reeb 4, kaasi oo nasiib darro madaxweynaha federaalka kasoo tagay iyada oonan xal laga gaadhin ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxa ay sheegtay Jubbaland in tanaasul badan ay u samaysay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashada. Waxa ayna sheegtay in magaalada Baydhabo ay u dirtay xubnaheeda uga mid noqonayay xubnaha guddiga farsamada ee la xilsaaray in ay ka shaqeeyaan turxan bixinta iyo xal u helidda cabashooyinkaasi kor ku xusan ee ka dhashay heshiiskii 7-10 Sebtembar ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Jubbaland ayaa dowladda federaalka waxa ay ku eedeysay in ay qaaday tallaabooyin guracan oo xoog sheegasho ah, kuwaasi oo aan waafaqsanayn sharciga, isla markaasina waxyeelayn u geystay muwaadiniin gudanayay xaqooda dastuuriga ah, midaasi oo wiiqaysa dadaalladii doorashada sida lagu sheegay qoraalka ay Jubbaland soo saartay. Qoraalka Jubbaland ayaa waxaa lagu soo ururiyay 5 qodob. Lambarka dowladda federaalka ee xilligeedu u dhammaaday waa in garowsho iyo raalli gelin ay ka bixiso tallaabooyinkii guracnaa iyo waxyeelladii ay u geysatay muwaadiniinta iyo saamilayda siyaasadeed ee dalka. Lambar 2, in la isugu yimaado shir ay ka soo qayb galayaan dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka. Lambar 3, in goobta shirkaasi uu ka dhacayo ay noqoto goob amnigeeda lagu kalsoonaan karo, mas-uuliyadeedana ay lahaato beesha caalamka. Lambar 4, in la helo dammaanad qaad ku aadan fulinta natiijada shirkaasi. Iyo lambar 5, in madaxweynaha federaalka ee waqtigiisa uu dhammaaday uu ka dhexbaxo oo uusan door ku yeelanin hannaanka doorashooyinka si loo helo kalsoonida dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka, ayaa lagu sheegay warka ay soo saareen maamulka Jubbaland. Dhanka kalena, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wada jir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ka hor yimid kulan ay qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ay la yeesheen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaar ee ku sugan magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha xisbiga wada jir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hor yimid in musharaxiinta mucaaradka ay la kulmeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
عبدالرحمن عبدالشكور ايا وحا او شاقي اني كل الكاسي او اها مد ان هبونين حلي ان لقين موقف كودا كو ادن ويرر كي او مدح وينا فرماجا كو قاضي سيدا او شاقي شعبك ايا سياسي انت اي متلان لبداسي مدح وينا قبلت سيدا او هدالكا او ديقاي عبدالرحمن عبدالشكور هقام يا حزبك وادا جر او كمد اها سياسي انت اللا قو رساسي اي ودادا ادك جرون كديار دها ايا او ديقاي ديباد بحيان نبادت سيدا اي شاقي ايا وح ان صورتا قل اهن كو تلمامي اني شر دورا شالو لقلو نكي ويرا راي هوتيل اي لبا مدح وين ايو قدومي بارلمان هوري ديگان ايان قرال كاني او هقام يا صوديق اي برتيسا يا سيدو كلا واحا او كشيق اي اني لوبا هن يا وقت اي اني كليجي تاليس كان لغا بداد يو دالكا واحا اونا امين سي اي اني قفل با او كارتي ما دا دقان كا او كليجي تاليس نما كو تلمامي اني قدتي واجب ودني يا سيدو كلا مد اخلاق يا سيدا او عبد الرحمن عبد الشكور شيق اي dhanka kale dawladda dalka Kenya ayaa waxa ay soo saartay war cusub oo la xiriira dhinaca dacwada badda ee ay isku hayaan wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Dawladda dalka Kenya oo dhawaanta ku guuldareysatay dalabkeedii ahaa in dib loo dhigo dacwada badda ee kala dhaxaysa Soomaaliya ayaa haatan waxa ay beddeshay dhammaan qareennadeedii dacwada badda ee taalla maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. xukuumadda Nairobi ayaa soo xulatay ilaa iyo 8 qareen oo cusub, kuwaasi oo 7 ka mid ah ay yihiin ajnabi, halka xubinka 8aad ay tahay haweenay Kenyaana. Dhammaan qareenadani ayaa ah kuwa caalamiya oo leh khibrad sare, isla markaasina ka soo shaqeeyay xarumo kala duwan iyo jaamacado. Waxaana hogaaminaya Professor magiciisa lagu sheegay Sean Murphy oo uu wehelinayo qareen kale oo isagana magiciisa lagu sheegay Tillan Tarife. Waxa ayna Kenya u qoratay qareenadani cusub inay ay uga qayb galaan ayna difaacaan dhinacooda dacwada badda dhageysigeedu u bilaabanayo bisha inagu soo aadan.